بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادا قدح برودكشن channel ka daawanaysidna waa qodax production. fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like saar, commenti mahadsan. maanta waxaan inoo wadaa barnaamij ku saabsan dhacdooyinkii hore, dhacdo la xidhiidha oo ay Soomaalidii hore ama dadkii hore ee jaahiliga ahaa isticmaali jireen. wiil baa maalin ila soo hadlay Facebook dhexdiisa wuxuu saaxiibow abwan baan tahay Soomaha adigu haabaan ku yidhi. kadib wiilkii wuxuu igu jira xasaminta saaxiibow arrin igu dhacday aniga oo aabbahay ii sababay baan sameeyey. sida aawad waxaan doonayaa wixii sameeyay wiilkii horta waxaan ku yidhi saaxiibow waa sax bal ii sheeg horta sheekada. wiilkii wuxuu yidhi saaxiibow aabbahay isagoo 3 sano jira baa wuxuu waxa dhacday hooyadii aabbahay hooyadii anigana ayeeday ah iyo awoowahay aabbahay dhalay baa isku dhacay. korta isku dhicin baa aabbahay 3 sano ilaa 5 jir meelaha markaad ugu hadalku bartay baa wuxuu yidhi aabbaha isaga aabihii wuxuu yidhi aabbow hooyaday mar dambe kuma qaylin kartid kumana dhici kartid wuxuu ilaahay maradii oo weyn hooyadii ay islantiisu diray. kadib waxaa dhacday in adigu inuu ku dhaho odaygii aabbahay ahaa in aabihiis aniga awoowahay ah wuxuu yidhi masaas ahaa bis awoowahay wuxuu go'aan ka qaatay inaan gurigii dabdamas iman gabadh kale iska guursaday iyada iyo aabahayna wuu beeri jiray carruurtiisa kaleba. waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aabbahay wuu weynaaday aabbahay awowahayna isna dee wuu sii weynaaday carruur kale iska dhaldhal reer kale samaystay ama ay ahayd aabbahay islaantii dhashay faruhu ka qaaday. goorta faraha ka qaaday baa waxaa dhacday inuu awowahay islaanka iska guursado islaantiisa kale carruur dhalashay. marka maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday anigana Hargeysa jooga wiilka ugu Soomaaliyeed wuxuu Hargeysa jooga anuu Hargeysa jooga waxaa dhacday waxaa ii timi hooyaday oo ka timi meesha la dhaho magaalada la dhaho Laascaanood. wuxuu yidhi waxaa dhacday marka inay hooyaday dhakhtar bay u timi Hargeysa iska joognay. aabbahay baa guriga noogu yimi goorta aabbe guriga noogu yimi waxaa dhacday adigu islaantii muu beeri jirin aabbe. kadib waxaa dhacday inaan dee odayga islaanta isku dhacaan anaa marka guriga degan buu yidhi gurigay joogaan waa gurigan anigu deganahay. kadib waxaan sameeyey buu yidhi goorta odayga islaanta isku qaylqaliyeen waxaa dhacday inuu aabbe dee hooyo intay soo qaadatay kabay oo aabbe ku dhufatay. goortay kabtii ku dhufatay baa waxaa dhacday inuu aabbe xanaaqo hadduu wuxuu sida dil wuxuu yidhi waan orday anigana aabbahay baan u hanjabay xidhnimo baan iminka ahay waa dhowr ilaa 10 jir. wuxuu yidhi aabbahay baan u hanjabay waxaan ku waraa aabbow hooyaday farma saari kartid haddii saartidna adaa dunida lagaa waaya. wuxuu yidhi inankiisii baan ahay anigu balse wuxuu yidhi xamaasad baa yari qaaday oo khalad bay ahayd. balse wuxuu yidhi hooyaday way xanaaqsanayd in badan aabbahay ma biirin qayladii adigu hooyaday baan la saftay almuhiim. kadib waxaa dhacday inuu aabbahay iskaga baxo gurigii iska tegey hooyaday waxay soo istaagtay ilaa warqadayda la siiyoba tegi maayo. kadib wuxuu yidhi waxaan sameeyaan garan waayey goortaan arkay inay saa hooyadii ku taagan buu yidhi inagooda waa yahay aabbahay buu yidhi aniga dunkayga waan ku dhacsanaa. marka waxaa dhacday buu yidhi inaan hooyada raaco maxkamaddii Hargeysa aan tegey ku taala. goortaan maxkamaddii tegay waxaan ku yidhi waraahe islaantana la rabaa in la furo ninkeedii miyay waxbaa lagu jiray. kadib wuxuu yidhi sheekadii dhan waxaan u bedelay islaantan inay tahay walaashay iga weyn ninkeedii isku soo dhaceen waxaan doonayaa inaad ka furtid buu yidhi baan maxkamaddii ku yidhi inankeedii baan ahay waxaan maxkamadda iskaga dhigayaa inay tahay walaashay iga weyn oo ninkii qabay u xumeeyey. alxaasil almuraad wuxuu yidhi hooyaday iyo aabbahay waan kala furay. goortan hooyaday aabbahay kala furay wuxuu yidhi iminka hooyaday wuxuu markii hore hooyada saaxiib bay lahayd weli hadli jirtay weli sheekaysan jirtay iminka hooyaday ilaa ma sheekaysato bal iskuma darsano. aabbahay sidoo kale macnaheedii iskuma nihin qoys caadi iskuma nihin buu yidhi carruurtii kale walaalahay ahayd caadi bay la sheekaystaan caadi bay la farxaan. wuxuu yidhi lama soo xiriiriyo haddaan xiriiriyo xataa waxa weeyaan dee maasha allah hadalka waa la isu koobayaa. marka wuxuu yidhi saaxiib waxaan doonayaa inaad ii samaysid wax aan maaragtay dee kuwaana qaato oo kale ama maanso ama gabay wixii la halmaana. marka inankii wuxuu yidhi iminka hooyaday aabbahay kala maqan yihiin muddo sanada
sida aawadeed maxaa xal ii ah inaan dee hooyadii isu soo celiyo. Hooyaday dee kuma faraxsan inaan ka furo, aabahayna kuma faraxsan inaan kala furo. Waayo anigu hooyadii aabbahay lamaan joogi jirin intii hore oo dhan. Markaan yar weynaadayba Hargeysaan iskaga guuray, Hargeysaan iska deganaa, iyana magaaladoodii ay isku qabeen bay deganaayeen. Maalinta ii yimaadeenna labadoodii waan kala furay. Marka wuxuu yidhi anigu saan aaminsanahay waxa weeyaan nabsigu aabbahay soo galay isagoo ilmo yara wuxuu aabbihii ugu hanjabay oo weli uu reerkii isagoo awoohay wuxuu ma furay islaanta balse dee carruur ma kala dhali jirin, waxba iskumay haysan. Laakiin biilkeeda carruurtiisa uu hagaajiyo uu biili jiray. Sida awgeed wuxuu yidhi arrintan ma nabsi baan dhihi karaa mise waa wax aniga ii gaara. Waayo aabbahayba wuxuu soo sameeyey aabbihiisu guriga ka eriyay, aniguna guriga kamaan eriyay, caadi baan u kala furay uun. Sida aawadeed wixii asxaabta baan idinku leedahay wiilka maxaa kula talin lahaydeen hooyadii iyo aabbihii kala furay. Falanqaynta dhankiina weeyaan mahadsanidin.